مناسبة كوبان أو كرد عظيم مجالد هرجيسة أي هاي السيف تشتيل درن وعي وزارة حنا أنا ذا حولها هي كلوميس يكور يجسي صدح بابور أو نوع قلبي سن اللي هو تلاقي لي وزارة حنا أنا ذا حوله هو يوديكتو حول الدقة تضع يسدو كردت كحول اللي ده إنك كلو حي هاي السيف تشتيل درن هل كازي كوس أوبر نكتي نقش هذين تي يسدو كلا عصرين أي كوس ميسي سيرد حولها هي مجالد هرجيسة مناسبة دن كوبان أي وحال كازي وهرين كهالي مسؤول كهالي أفك هاي السيف تشتيل درن يسوي كورمي باب burtan casriga ay wareejinayaan iyo sidoo kale dib u casriyeynta ay ku sameeyeen seelada xoolaha ee magaalada Hargeysa runtii maanta sharaf ay noqotay inaan ka soo qayb galno xafladan muhiimka ah oo aan ku dhaafurno qaybtii koowaad ee mashruucan afka qalaad loogu soo gaabiyo DRLSP2 ee ama wadkaysiga abaaraha oo u fangareeyo banka horumarinta Afrika oo soo mariyay muxuu ahaa warqabeedkayga isla markaana ay fulinayeen hay'adda Safe Children iyo wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysigu sidaa la sheegay waa la faahfaahiyay mashruucan iyo wuxuu ka koobnaa waxaan rabaa inaan idiin sheego maanta halkan waxaan ku daahfurnaa waa qaybtii koowaad ee xanaanada xoolaha oo ka koobnayd sayladaha qaarna la dhisay qaarna la dayactiray muxuu ahay ka mid tahay saylada weyn ee Hargeysa iyo Burco iyo Boorama iyadoo sidoo kale saylada boorama iyo shaybaad weyn oo halka laga sameeyayna aanu bari daafuri doono hadii la yiraahdo waxa qayb ka ah xarumaha karantiilka iyo hubinta caafimaadka xoolaha ee laga sameeyay degmooyin ka mid ah gobolka Murujeex ee ka mid ah Salaxle iyo Farweyne iyo qaybo ka mid ah gobolada kale sida Beligobadle Oodweyne iyo Wajaale oo kale or to launch to hand over this one of the activity or a component among the other three components. As you know, this project is included. Of the hakumo qaybtan department ka leeyahay beeraha iyo xoolaha de hadalkii uu soo dhameystiray markaas de onto wax bas ka shakhsi ahaan waxaan rabin bisina dadka shicibka aad iyo aad ugu mahadnaqo and suu waxa sheegay hay'adda fulisay maanta mashaariicda alxamdulillaahi rabbil caalamiin gaadiidka inuu hortaagan uu ka mid yahay waxqabadka kale iyo dhammaan madaxda kale ee hawshan la fulisay ay wasiirka iyo wasaaraddu ka mid yihiin waan ugu mahadnaqayna laakiin waxa ogaataa may dhammaan waa bilow hawsha imika bilowdeen may dhammaan waa bilow midan imika saylada Hargeysa oo kale markaan si gaar ah u sheego dee qayb ka mid ah waa la qabtay harki weli uu naguma fila inuguma fila raamamkii xoolaha lagu rogaayay in albaabada weli barbaan naga qabyaa wax badan baa loo baahan yahay maxabmiis kasta ama meel kasta oo imika wax ka soo qabataan isaaseeday baahida ayay baahida u sugaysaa dhankooda iyaguna waxaa hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiinta madashaasi lagu soo casuumay oo ugu horeeyo agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga barasaabka gobolka Murujeex xogayaha dowladda hoose Hargeysa runaantii mashruucana aad arkaysaa waa mashruuc laga wada tashaday maaha mashruuc ay gacanta waxay doontaa ay ka sameynaysay hay'adda Safe the Children laakiin waxay ahayd mashruuc laga wada tashaday tusaale markaan soo qaado gawaaridan imika halkan ka muuqata ee maanta lagu wareejinayo wasaaradda waxay ahayd gawaari dhisaankeedu ay wada leeyihiin wasaaradda iyo Safe the Children kadib markaanu la tashanay dhaqaatiirta wasaaradda habka loo dhigi karayo gawaari mobile ah oo gaadha meelaha loogu talagalay ama meelaha socodkoodu adag yahay si loo daryeelo xoolaha waxaanu isla garanay in gaariga wax walba laga helo xataa waxaad markaad eegtaan soolarkii ayaa ku rakiban gawaaridani maantana waxa weeyaan waxaan aad ugu faraxsanahay ka gobol ahaan baabuurta maanta lagu wareejinayo dhammaystiran caafimaadka xoolaha mobile teamka meeshii looga baahdaba iyago dawooyinkoogii iyo qaboojiyahoogii iyo waxa la wixii facilitation dawadaas u baahnayd in meesha la gaarsiiyo dhammaan ay ku dhammaystiran yihiinna mahadcelin karaan siinayaa hay-adda Safe the Children iyo hay-adihii kale funderiska ahaa iyo wasaaradda maxaankuraa ee xanaanada xoolahaba waana wax loo baahnaa xanuun badan baa jira oo waxa weeyaan xooluhu inta badan aad looga soo cabanayo xoolaha marka la daweeyana waxay u baahan yihiin cuntay xooluhu u baahan yihiin dawadii bay u baahan yihiin biyihii bay u baahan yihiin waxyaabo badan bay u baahan yihiin halka laga sheekeeyo feeder rowriski meelii xooluhu marayaan waxaad arkaysaa waxyaabaha dhibaatooyinka jira xooluha meelo faraway ka
waxa jira in ka arooro oo biyo ka raadiya oo meeshii biyaha u marayeen baa aad u yar tahay oo waxa weeyaan buuro ama dooxyada ama wadooyinkaasi ayna si fiican access key ayna xoolaha si u helayn inay gaaraan meeli biyi siilada weyn ee xoolaha magaalada Hargeysa oo loo karo waa siilada ugu weyn ee dalka transaction ka ee iibka xooluhu ka dhaco ta ugu weyn runtii dayac badan oo haystay iyo daryeel badan ee u baahnayd intii ugu horreysay laga qabtay waa ka mahadcelinaynaa shaqooyin badan baa laga qabtay hangarada laga dhisay kuwa waaweyn iyo kuwa yaryarba tankiga biyaha ee xooluhu ka cabayaan iyaguna lagu kaydiyo dararka xoolaha ee kala duwan qaadeeree kuwii lagu ka cabiyay kuwii xooluhu waaweyn ka cabayaanaba ishinku waxyaabaha laga qabtay ay runtii ka mid yihiin meelaha raamaamka la yidhaha ee xoolaha lagu dejiya amba laga raro meelaha la taataabtay si guud intaaba waa ka mahadcelinaa waana waxay u baahnayd iyo meel looga baahnaa oo laga fuliyay projectkaas gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga Siciid Tulo Maxamed isagoo wasiirku hay'adda Save Children uga mahadnaqay qaabka ay u taakuleeyaan dadka iyo sidoo kale mashaariicda ay dalka ka fuliyaan sidoo kale waxa wasiirku uga mahadnaqay hay'adda naqshadeynta iyo dib u casriyeynta ay ku sameeyeen seelada xoolaha ee magaalada Hargeysa dawadi aad sidee talaalku haddii aanay talaashid kugu jirin markaad miyiga fog tagto iyaduna way xumaanaysaa taa way naga daryeelayaan gaadiidkeenu waxa kale naga daryeelayaan xoolihii la keeni lahaa xarumaha caafimaadka ee maalinkan maanta ah ugu dhow halkoodii ku daweynaya dhakhaatiirti oo dawadiina wata haddii ay xitaa qalliin loo baahdo iyo haddii daaweyn kale loo baahdaba intiiba way ugu rakiban tahay marka waa dhakhtar guuraya oo matalan ama ambulance markaad qiyaasto oo ambalaaska dadka badanaa dee qofka uu soo qaadaa una wuxuu dhakhtarbu la soo gaadhaa laakiin kan waa ambalaas waa mobile waxa weeye dhakhtar mobile ah markaad sii weegto oo lagu meel gaari karayo intii la gaari karayo xarun caafimaad oo weyn marka aada bay loogu baahnaa waxa kale oo intii qaybood ay dhiseen imaka mashruucan loogu talagalay sida halkanba ciwaanka ku aragtaan oo adkaysiga abaaraha iyo maalinkan maanta ah daryeelidda caafimaadka xoolaha iyo maalinkan maanta inta la halmaasha waxaynu maanta halkan kula wareegaynaa waxa weeye saddexdan gaari iyo seylada Hargeysa oo iyaduna dhammaatay oo hangaradii iyo dhulkii xoolaha lagu waraabinayay taangiyadii iyo qasabadihii iyo maalihii laga soo dejinayay xoolaha ee gaadu ka dejinaya intuba ay wax badan laga qabtay kolley wax badanna wa oo hadheen maayirkuna berigii mashruuca la bilaabayey kolley u ballan qaaday iyaguna waxay ku dari karaan sida imakaba xogayaha fulinta uu sheegay inay ku dari doonaan sida albaabada iyo wixii la mid ah marka haddii alla yidhaahdo mashruucan waxaa loogu talagalay ugu yaraan 40,000 oo qof oo dadka xoolo dhaqatadii inay ka faa'iidaystaan iyo in ka badaniba waana ka faa'iidaysanayaan insha allah annaku wasaarad ahaan mar haddii hawshida annaka nagu soo wareegto marna waa wax la dhisayo marna waa wax hawsheedii eedeed adiga kugu soo wareegto qalabkana nalogu wareejiyey laga bilaabo maanta annaka dayactirkiisii hawshiisina fuulaysaa daryeelkiisii annakuna fuulayaa hadday tahay seelada iyo hadday tahay maxaan ku dhahay gaadiid iyo hadday tahay wixii la midaba waxaan ballan qaadaynaa haddaan wasaaradda xanaanada xoolaha nahay hantida ama qalabka ama mashruuca wixiiba ka bislaadeen lagu soo wareejiyey inaanu daryeelo dadkana maalinkan maanta ah iyo dalkaba gaadhsiino runtii maxamed ducaale cabdi horyaal tv hargeysa ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.